inaguna aynu sababteeda la nimaadno. Waa rajaynayaa inaynu isxasuusino sanadkii dhammaaday iyo wixii uu inakaga tegey. Waxaan u malaynayaa maalin baa ka harsan, marka waxaan rabaa finally inaan gabagabeeyo barnaamijkii aan ka hadlayay wiigan oo dheeraadka ahaa. Caadadayda waxay ahayd inaan sabtida soo galo ama axadda sida qaalibka ah, laakiin tiriibkan aad baan ugu raftay. Waana hawsha taagan iyo culayska jira, marka soo noqnoqod badan minaqbowda ayaa loogu haysaa geela. Ninka la yidhaahdo Cabdifataaxow, haddaa adigii tahay waxaan u malaynayaa inaad igu khaldantay saaka. Alal xuman kuu hayaa erigaa soo qartay. Anigu ma doonin halkan uguma jiro caan inaan noqdo. Ma sameeyo lacag oo dadka sheer iyo leeg midnimo weydiisto. Ujeedadayda waxay tahay adiga oo midhan inaan saxo oo mustaqbalkooda u tilmaamo. Marka inaad igu tiraahdad caan baad rabtay, waa I'm so sorry. Khiyaarey soo dhawaada, waxaan ka hadli doonaa biidnillaahi kariim afar qodob. Qodobka koowaad, waxaan soo dhaweynayaa abtigay saako kale waan faanaa Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Rasuulka sallallahu calayhi wasalam waxaa laga sheegay inuu yidhi, maray xilo waqtiga ku adkaa, allaahuma aciza alislaama ixda alcumarayn, intaan cumar bin khudaab soo islaamin. Meeshan waxaa taalla waxaan caadi ahayn, waxaa yaalla masiir ummadeed baa yaalla, waxaa yaalla wax ka duwan wixii hore. Marka Axmed Karaash inuu ku dhiirado oo go'aankaas uu soo saaro, anagoo awalba haddaan reer isi siinahay abaal weyn ugu haynay gacantii uu nagu siiyey dagaalka waqhti adag oo aanu u baahnayn. Maantana waxa weeyaan inuu qadiyadeenna iyo mabaadideenna iyo asaasiyaadkeenna iyo masiirkeenna uu garab siiyo, isagana sharaf bay u tahay, annagana faan iyo taariikh bay noo tahay. Waana ka filaynay inuu mowqafkii karaamada iyo sharafta lahaa ee Cabsaa Khaliif uu horseeday isaguna uu maanta qaatay. Waxaan leeyahay abtahambaliyo, waad guulaysatay. Waana ku mahadinaynaa, waana ku bogaadinaynaa. Absolutelyna waxa weeyaan waa inay socdaan waxa annagu aanu doonayno, oo ismada iyo hogaamadayada siyaasaddu ay nagu hogaaminayaan. Qodobka Axmed baan odhanayaa ku dheeraan maayo. Waxaan rabaa inaan very good example siiyo reer SSC oo arrintan iyada ah khusaysa. Waa qodobkayga labaad. Anina qoyahana baan la sheekaystay dhowaan. Waxaan weydiiyey khatarta ka dhalan karta haddii maanta laga mid noqdo siyaasadda Puntland oo gobolkaasi mar labaad uu ku sifoobo wixii loo yaqaanay dhul la isku haysto. Wuxuu yidhi, waxaanu ka qayb galnay shir. Shirka waxaa marti gelinaysay hay-adda la yidhaahdo UNDP. Waxaanu la nimin platform oo calaamadii SSC baanu la nimin. Waxay nagu yidhaahdeen sorry, naga raalli ahaada, hadda SSC kama hadli karno. Maxaa dhacay? SSC waxaanu ka hadlaynaa marka ay Puntland iyo Soomaaliland heshiiyaan. Puntland iyo Soomaaliland shirka ay fadhiyaan, colna maba ahaba inay heshiiyaan, bal looma fadhiyo, already waa heshiis. Bal hadda ereygaa u fiirsada. Waxaanu ka hadlaynaa SSC wa UNDP, waxaanu ka hadlaynaa marka ay Soomaaliland iyo Puntland heshiiyaan. Ninkaas ma noqonayaan oo sharciga bartay? Waxaan ku nidhi, buu yidhi, waxaad ahaydeen hay-ad, waxaad ahaydeen nin barafid, waxaad ahaydeen dad aan faa'iido raadis ahayn, maxaa siyaasadda idin geliyay? Sorry bay yidhaahdeen, iyo arrintan Puntland iyo Soomaaliland bay u taalla. Waan ogahay inaynu qaybsanayn, waan ogahay duruufta waddankeennu uu ku jiro, waan ogahay inaynu laba maamul u kala jabnayn, waan ogahay duruufaha dhaqaale ee waddanka ka jira, waan ogahay ikam in labada maamulba wax ka soo geli jireen mujtamaca halkaa degan, waan ogahay in mar xidhiirka loo wada gooyaa khatarta ay leedahay, waan ogahay culayska jira. Laakiin waxay Soomaalidu tiraahdaa, bal waxaad bay waxaan ka sokeeyana eeg. Ma waxaad u baahan tihiin inaad maanta ka talisaan tala aad adigu ku noolaatid ninkaagan kursiga doonaya ee imaanka Ilaahay ka qaaday, mise waxaad u baahan tahay inaad qaadatid oo aad gaadhid talo uu ku noolaado wiilkaaga iyo wiilkiisa iyo wiilkiisa? Waxay ila tahay inaynu u baahan nahay ta dambe oo ah inaynu qaadano talada wiilkaaga iyo wiilkiisa iyo gabadhiisa u baahan anfacaysa. Waxaan uga jeedaa
ujeedada bidlan looga go'ayo ama aan wax lagu darsaynin nacayb bidlan loo qabo maaha. Maaran laga maarmayna maaha. Ujeedadu waxa ay tahay Rasuulku sallallahu alayhi wasallam wuxuu yiri mu'minka laba gorgod lagu mooda qaniino war maxaad u halaagsanteen? Wixii idinku dhacay maxay idinku dhaceen? Maxaa la idiin sheegtay oo naftiina iyo maalkiinaba loo sheegtay? Maxaa wiilka hargeysa iyo burco jooga u aaminay in dhiiggaaguna xalaal yahay dhulkaagana isagu u leeyahay? Hadday tahay siyaasaddii garoowa taallay mid noo adeegaysa annaga, hadday tahay mid maslaxaddeenna ka turjumaysa, axmed raan iyo garay maalintii ay dile la dilay oo 2004 ahayd, next week shir baa waxay UNDP ku qabatay hargeysa oo ay ka qayb galeen dhammaan taliyayaasha booliska ee Puntland. Cabdiweli Gaas buu ahaa ninkii ku soo dhaweynayay in xaabsada oo ahaa shaqsigii ugu caansanaa ee gacanta ka bixiyay laascaanood markuu hargeysa laga soo nacay oo garoweyn buu yidhi intuu raaco cusub dhigayo oday baa noo yimi halkii ay ahayd inuu waddankan Puntland la yiraahdo dambi ka galay oo maxkamad la geeyo. Kuma dheeraanayo Puntland iyo siyaasadda taalla, waqti ku filanna waan siiyey in dadka anfacaysa haddii Ilaahay ku duwayna waan ka sheegay. Waxaan rabaa ninka SSC ee doonaya maanta inuu xildhibaan noqdo wiilka laascaanood biraha ku boodaya iyo xabaal wadareedada laascaanood ka jira, maxay u dhinteen dadku? Wiilka dhaawacay muxuu dhaawac u yahay? Haddaad aaminsan tahay inaadan maamul noqon karin oo aadan awood lahayn aad isleedahay waxaa cunta heli maysid, war Ilaahay baa saaqdana bixiya, dhulkana wuu kugu filan yahay. Waxaan rabaa inaan ka digo nimanka siyaasiyiinta ah ee dhuucaynaya ee fashilkooda hoggaamineed iyo ajenda la'aanta siyaasadeed ee ka muuqata ee maalin odhanaya lagama maarmo 17-ka marna odhanaya 4 saac lagu galo. Waxaasaa doonaya dad inay xukumaan, yacni aragti siyaasadeed iyo isku kalsooni shaqsiyeed midna meesha ma taallo. Waxaan taageerayaa oo mar kale codkayga aan ku beerinayaa inaanay cidina awood u lahayn in ay soo xusho dad matala soo leysanaag. Ciddii isku dayda oo arrintaa ku dhaqaaqdana, hadday guddi khilaafaad tahay iyo hadday guddi doorasho tahay iyo hadday siyaasiyiin tahayba, ilmaaga rayaalow waxaad ka heshaan baad leedahay. Laakiin waxaan idinka ballan qaadayaa inay ka dhacdo waxaan la mahadin. Jaamac kaliya wuxuu idinku yidhi 1990-kii Ilaahay jannada ka waraabaya. Haddii aan annaga dowladnimo aanan lagu haynin inay cigaal hoos tagtaan waa cawaanimi ah idinkuba cod buuxiyo xornimo caalamka u sheegta. Ilaahay jannada ka waraabaya. War isku kalsoonaada oo dhulkiinu waa waasica haydan qaado oo sharafta iyo karaamada dadkiina ilaaliya oo wiil qeyrkiina inaan marti iyo adoon u noqotaan ka waantooba oo dhiiggii iyo dheecaankii iyo dhaqaalihii baxay xasuusnaada oo xabaal wadareedada ha isku dayinina inaad biilataan. Wallaahi suurtoobi mise qodobkan intaan koronaya shirka Jabuuti baan ku xijinayaa oo qodobka saddexaad ee ah shirka Jabuuti waxaan rabaa inaan idhaahdo horta waa soo dhaweynaynaa sideedaba annagu midnimada Soomaaliya meesha lagu hayo hadday doonaan saddex wiil oo habar gidiri ha ka shareene annaka waa soo dhaweynaynaa absolute madaxaan ku qaadanaynaa. Laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo inkastoo annaga nala dilo daan nagu taallo oo dooni Soomaali inkastoo annaga nala dilay oo doogi nagu taallo oo dooni Soomaali weyn daanu nagu gaadhay waanaan dareer iyo ku hirin darafstaagtoona ha yeeshee dan guud baa midnimo daawadee tahay dad Ilaahay darajeynayo daacadaan nahay. Soddon sano durbaankii la tumay sooma damin maanta waxay dabin shisheeyuhu dhigeen sooma kala daadin dib jirkay amxaaradu wateen sooma darayeysna derbiga iyo xadiidkan ku xidhay soo dabka ma raacin daniseeto weeye war sawdowgii lama qaadin. Alxamdulillaahi tuma alxamdulillaah dhulka horta cagaha ma la soo dhigay oo ma la aqbalay xaqiiqda
إساكو كلوين أنفانا موكت وده هذا لدن وحي بلابين 2010 وحي نمن كان قارين والله أغبالي إني إرقيدة حمر كإيمان سيئيه حلان حسن شيخ باك أغبالي كما ديران يا حسن شيخ وحي بدن بانك إري إنك أكدن باب مايا سيئك أغبالي إني إرقيدة وغوي إرقيدة وغوي فدرال خصود ريو إيقا حولي جري إفري سنجل ليه ورقات باللوك لاني للاها بلوح كقرة محارة حبتان بلوح شاقة كما يفاي ديسن إيقا أوق إناني أساسيات كي دولد نمبوحين إيقا أو لبقن 1992 وشاقة نينكي لولاك يلاهي هنا حر استهوريو إنسا عثمان كالون I don't know مسعيد قلوها كل قرح تسبوها ويري مرايكم بانو تغنونا لكو يري دادكين هلوغو ينينا سادولو دقو منو ده إيقو أوق إناني أساسيات كي دولد نمبوحين بوحين أيا وحي السمايين دادكو دلوغو يين أو خيامين وحيننا وحي أحي الدقر إيو إنشي أو أي أشخاص كنا حاونا حول لغو سمايو لبكن إيو طبان إيو لبكن إيو صدح إيو لبات سوري غفا يوعي لبكن إيو طبان إيو لبكن إيو صدح إيو لبات وحد أجي دان إنت أرد حيسو فرقه لغا مفاي ديسن opportunity ugu weyn chance ugu qaalisanaa ay nimankan soo maray wuxuu ahaa wada hadalkii ka horeeyay wada hadalkan oo laga heshiyay oo la isla qorfan yatiray oo finally qarka u saaray la saaxo aasimada oo hargeysa oo shan sano ah muddo xileedkii farmaajo inta ka dhinayd oo automatic loo farmaajo ugu wareego khaali gelin la bixiyo oo la siiyay رئيس الوزراء يمدحوني يقول كي حسين يعني قال كل لغو دوغو أو حرن انت أساميس كل صار وين أقبلين بك تشبوت اللي سكوت لنا إسماعيل عمر قال لي ودي مدحوينا هلا بدا وضن أه وأنا أعلن تمين هرقيس أو عاصمة الصومالية نقطه اللي انشبوتي مركي سومالي اي جرتي وحي اهي تولير او فرانسيسكو اسكا هاي استو او ولبا سومالي لغو احترامه لكن اسماعيل عمر قيل وحوكو قولي استي عقوشة دادك اللي تاقي عن هنك لهين اي عن وضنيين تاهين السوماليات انو كردع دعي اساقو انو ابو ايهاي لكن اسماعيل عمر قيل وعدوك كواد شرفت إيا كرامدا إيا قرنمدا أمد الصوماليد وي نكي فهم يا فهم يا نكي أن فهم نسيق تعالى شركة سلبان قال إيا أدنى لو أديك شدي وتلي بربوري ما أنت محي أقبلين ما أنت حسن شيخ مدحويننا أمها يو عاصمتنا أمها يو ونكا لجروب وحويا حمر عدو حكومة أقبلها حتى أمت صومالي من دي بيسقول الله بتو أي عاصمة سين هاتو قشها هو مجرتو عاصمة نو ما أقولا مدحوين نو ما أقولا رئيس الوزراء ما أقولا بالمان توحي قاتين من كاس لشر لشر تجين بالوحي لشر تجين من كاس ولي ما دين تذكر هو شجع لكن أنا وصل ويننا ركتي عند جنا أنا كهدو رب جهلا الحمد لله والوحيين لا يشرت إمادان وضدك وضع الشيغان وأن بين أهين بلوا سوقينا أنا أقول هالي قلي عندك مرحب أنه شم فراضي على علبة أنه آمسنا هاي وأودنا ضدك إنا نعفنه سومالي النمضة يهدف كان قلوين وحاس إيجا هالر هالي قليو ولما مقدوها الله سيها ديهربان قيب ترين وانا بحين انا وحن نقصد هذا مقدوات قضب كاس نمان كاس نكومر داران انتا سان ارانيا قضب كي قدن بايا وحن نقصد
نمو هذا وكه الله يبرع أنا قو أنت بدن نمكن صحافة دو ده يكو ده وحقرة يسياسيين تو ده راد قربان كهيا هذا تفيدو دي دتك هلاجة يدا يتخربي بريهن باقا مودة هاي وحاقو عانس هذا صحافة دو ده ويل خير ساقر ليردا شبا ليردا وانا كنت ساقر سديت تم بساق هالجو قرعة دي محبستي سديت تم بالجو قرعة دي بيقول ولا جور جور عيك من ولا جو قرعة دي بيقول كاسا هو عن شنو حشاك سبتي في بابو حسود هاي نو ذا ده انا يقول عصب وانا ولا جار ساق كهر نين كاسا هو حكاها الله يا قوتش عد عن لباح جازا ايش وحنو ايه قال وش ذا حوي بس تقال كده على سعانه تقال كي لاس عانوت كدعي دتك والله وكلا برت نمان غير شخص حاغ لي راهو سكو ذا كعي قودي دي قال حيتيس نمان كي لورن شري نمان كلا يرادا شامع شبال ويل كلا يرادا احمد خليفة بارمان كتر خاصة نمان كا شامع شبال يرادا يويل كاس لرد احمد خليفة إلهي بقى إن الدلي رأي تاريخ تقالي أو معنا له بالله قرأي وركورك وكترا نمان كا قد ذلك الحيشنا ما دامي مقع كتكوها الليين إيجان إرهي بقى تاريخ تقالي سياسة ديد ولبا إنتا كسوها حدي اسكو كعي حال لنا أو علماء أما سياسة ده أما أقويهن ده ومر كان إسباري أنيغو شخصياً أن إسكر راديي إسراديي إسراديي أن حسوس تامتره ويشرين من علماء هو هاد بي إنتي أما برعي إسكو أرسلان أما هرقسي إسكو أرسلان لغت أن لقرانا ينو أو إسكو دحكر إسكو هاللي لكن وح عرفت ترى هذا أسراح راح هذا الكوا إنو عادي هاي هذا الكعدو الراحو ما أرك نين كان وحو الشاقي علماء يددك عغلي قالي يندير قردك إنك ديقافها كهاللين أنو مالك كحل لين ما أرك إسكن ما أرك تقال خلاص أنا دخلت عيو حكوش يا تقال فدنا ومسلمين تدح مرق نمن كعلماء ده هرجيس تشوغ إنه عيدونا بها هذا يعني وري إنتي إسكي إسكي ما دين دت كودا يد يرتو ذا ومشي جن وما نشرحين كلمة دلير ده جهاد يه مجاهد ولو حس قابو ودرجانو قانو بحنو هذا كور مرغول له لي وادرتشانو قانو بحنا بيرو مجاهدين باتي كما هل لنا مكاس وحي ديق أمد الصومالي اللقو بنا يستي أو كذب كأها أو فتنة أها أو أم حارسين تأها كما أهل لنا تقال كاس سقال كاس بلود أسعوني أنا وهل كم بانك هل لي وحن لها أليس منكم رجل رشيد وارتقال كا وتشدد اللي هاي أول رباني حق الشيء بحيثها مش هدول إذا كم شرته وأورجانيزيشن وانشي أو شيء هو قدم بيو وقبالي أو قبالي أ وبيس كي سواق بيالد دستور كي سواق بيالد مبادئ سوا فان يا تاريخ أن شرنا يسقي رئيسين وحان سبب أن نجا نلود له أو نلود كدوله مش ما ورميان مش وح وحقرتها شوقن وشرعا وعقلا مثلا وحكير هذا بان الله هني بان تالها نين كانوا حيري دوبك أنا مقرصوني وأنا كهل لني ومحل الله هاي تقال كان سوا فتنة وحل يرى هذا وحن قدرت السحرين قال الله ذو أجيه نين كأجل مسوق جيب أبو أن قاره إلهي من حريصه تقول يا لباتن قف أو أبريا أبا الجود لله سبحانه وتعالى قلب سن أول رعد الله هيو شيخ عبد الناصر حاجة أحمد أو ذكر إنسان ومد الصومالي معروف كأه بأسن ملوها يستأجر ويقول شيء عند الكيسة وأنا أقول لك هالين المدة ودنا بيوجيهين عقاش ودنا بيوجيهين مثلا ذا ويزديد سين يعني نين كان يوحو أنت هاي ذا هذا يوحو وير الفقاع شيخ آدم ولي شيخ آدم ولي وهذا كهر مساج كده أوي يا وضعوتين وحين أهيد واجب شرعي أو عقلي تقالك الله سعانت إن الله قالو وفدنا داس إي عدو غاس أرحان الله وها إسلامك إن لك لقويو ودن إسلاما إن لك لقويو إيدو أجند الشيء اللي فرنيو إسلامك محوك قبع
إن أمد المسلمين تألو عيلقبو أو عقدد إيو عيلقب أساسية دي مبادل لو قرد يقول سلام بحوكا قبا إن دادك أعيان تاه إن دها بلشدة أه إيو حقارتك أهل الدلو أو الله قريو سلام بحوكا قبا إن دادك دادك ودالي تاه لطيييو أو حلال سييو أو إيقال لقود دوليو سلام بحوكا قبا أنت هالسودان أو مثلاً هذا لس أنا أذكر دعوة أو دجال كان أساسها نكاس كم هالدين منو أوجبه كم أبوه هيا بقى وحين ربعنا ندعي يو أو هم بلي أدره أو أم بقاديو أنت ده ما تي إلى هاي كنا أويديو أنت نال إلى هاي عز يشرف أويديو أنت دا وعانا إلى هاي عافمات يو إلا دنا أويديو عدك استوقع عنك جيس تيدا قال مد قولي مد فعل أو وهر يا شيخ هذا ولي أو أي هيد واجب شرعي أو عقلي دور كأنه قاطه أبسلوت لنا واحد لقفانه أبسلوت لواحد لقفانه ويان أو إلهي لا لهر تقو أو مدة تاريخ لقدر قو وأنا سببت أن أقول أنا هي ما أنت يا بريز لسي سنة وحاء مكني كشيخ الحرنا يا شيخو واحد هذا شيء على وش هذا هدول موسى دولة كوي هاي أديك أو أنا مدحوين وتقانيد oo ina ka ahayn wasiir ku yahay annaku waxaan u naqaana kuwa iyagoo garoomale ku cadawgu gaadeystay sharaf keenay nimankii gartayganiga loo tuuray nimankii amxaara oo galay garabka soo siiyay kuwii ugu maca soo qaatay gubay ciidana gunnimadii iyo gaajada kuwii ina gayeysiiyay geeyigeenu soo maantay gunnimadii iyo gaajada kuwii ina gudoonsiiyay geeyigee nusoo maanta yahay ina gayeysiiyay oo waliba kala goyn wadaageed u yuurura iyaga ugu doonshay cid kale kala ma gaadhaan aniguna gafaan ba warkaa gaar soo tag iska daa amxaar loo galiyo gani la toogaaye ingiriiska guunka ah ninku goosan kari waayey jeer uu xornimo gaadhay oo nabad ku geeraaray intuu calanka guudkiisa suray gaadha ka ciyaaray geerida ka doortana ha guudka igu qaad annagu kuwaasaan u naqaanaa addoon amxaaro u raran wax mabaadi'a aan lahayn aasaasiyad aan lahayn waxay ka duulan aan lahayn waxay aaminsan yihiin aanay jirin dal iyo diin iyo dad midna aan u naxayn hortaadana maanta ka muuqataa maxay u dagaalamayeen maxay da'yarta mustaqbalkooda u baabi'iyeen maxay jasiirada uga dhigeen burco iyo hargeysa maxay dhaqaalihii ku baabi'iyeen maxay mustaqbalka dhallinyaradan gajeelka ay ku xidheen iyagoo og idinka oo og iyagoo inay baasaboorada soomaaliya ku dhoofaan ya intaa sheekhna midna ma ogadee maba xasuusna inta badan ma jecli wadaadada inaan raadgur ku sameeyo laakiin sheekhaasi de isaga iga xanaajiyey maanta sheekh albeledkaygiibuu faragashaday sheekh albeledkayaga aadan weli oo astaanta u ah sharaftayada iyo midnimadayada maanta astaanta u ah ilaahay ha xafido isaga iyo inamadiisa iyo weliba usrada qoyskaas oo ahlu karamka ah oo ilaahay nagu ciseeyey hormuudnimadooda buu faragashaday waxaan ka digayaa inay u noqdaan sheekh aadan weli oo shaqo ay ka dhigtaan tv-yadoodu ceeb baa idinka raacday haddaad culimo tihiin dagaalkii la iscaano ceeb baa idinka raacday haddaad aqoonyahan sheegataan ceeb baa idinka raacday haddaad hogaamiyaal dhaqan tihiin ceeb baa idinka raacday ceeb intaad nuushihiin aan idinka hadhayn godka idinla gelaysa annaga waad u jeedaan laga soo bilaabo ogos maalintii aan jabinay camalaqad halkaa joogtay ilaa maanta waa green weligeed ma dhicin waa ogos waa sebtembar waa noofembar waa oktoobar waa diseembar waa januari waa lix bilood oo barwaaqo ah nolosheyda maar lagamana sheekay dagaalkan laascaanood haddaan usoo laabto iyo xasuusaha uu reebay wax weeye anigu deeda kontonkan ku jiraa sheegi maaye ninku marada afartanka dhaafa kontonka ku jiraa nolosheyda ima soo bari kan oo kale ma diiwaan gelin mana ilaawi doono intaan nool nahay waa sababta aan u doonayno
inaan xaqbiilan waxaas aanu ka sheekeynayno. Waxaan reer SSC especially nimanka doonaya maanta inay ku dul noolaadaan siyaasad aan tooda ahayn, inay nolol ka dhigtaan mabaadi aanay waxba ku lahayn, mabaadi aan u adeegayn oo aan u naxayn oo aan ilaalinayn dadka iyo deegaanka. Horaan uga sheekeeyey dhulka ciidanama damaacida anaga taariikhiyan ciidana damaacina mooyaane soomaaliduna wayna taqaanaa, laakiin waxaana loo soo dhex maray siyaasad. Same thing, waxba iskama bedelayaan. Ninka hadda yimaada Puntland siyaasaddii uu hargeysa kula macaamilayay uunbuu kula macaamilayaa, maxaa yeelay baragshar caalamihiina wuu saaran yahay, dantiisana wuu ka arkaa, waxba kama khuseeyaan isaga dhulka la isku haysto. Waxaan uga digayaa nimanka la yidhahdo Warsangeli inayan xaqiiqada iska indhatir. Niman baa waxay igu yidhaahdeen suldaanka Warsangeli wuu aaminsan yahay, waxa uga hadla weyday suldaanka wuxuu la aaminsan yahay xikmad, maadaama aanan Warsangeli ugu cilqabin hadal iyo hiil midna, korallaha ka yeelo Warsangeli iyo dhammaan harti. Haddaanan hadal iyo hiil midna ugu cilqabin Warsangeli, suldaanka wuxuu odhanayaa xikmaddu la aaminsan yahay. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego dhulka Sool iyo Sanaag SSC la dhaahdo waa hal dal, waa gobollo isku xidhan, waa isku problem, waa isku mustaqbal, waa isku mushkilad, waana isku xal. Waynu ognahay maanta laasqoraysa ay u egtahay, waxaa lay sheegay ninkastoo Warsangeli ahoo lacag hala inuu dhisto Hargeysa iyo Garoowe. Annaga waxay ku fiicayn Hargeysa ma dhisan, Garoowe waa dhisteen, Garoowena dhisana waa sax, ururka ma qabna Garoowe dhisana. Laakiin ujeeddada aan ka leeyahay dhismaha Garoowe ee ninka Warsangeli ama ninka dhul baanta dhisay waxa weeye, dhulkii uu lahaa mee niman baa sheegtay tareerin baana loogu jiraa dhulka in la qaato. Sool iyo Sanaag oo maamul adag iyo ciidan adag loo sameeyaa, macnaheedu waxa weeyaan inay maxfuud noqdaan dhul xeebeedka gobolka Sanaag inta innaga inaga khuseysa, inagu duulaan ma nihini. Laakiin waxaan idin xaqiijinayaa maamul Puntland ka jira oo Garoowe caasimadiisu ay tahay laasqoray ma ilaalin doono. Waa inaad fahantaan caqabadaha juqraafi ee jira ee ay gaaladu tixgeliso iyagoo danahooda ka dhex arkaya. Ninka gaalka ahay danihiisa wuxuu ka horreysiiyey wuxuu ula baxay isagu sharciyad taabana fahantaan. Waxaan rabaa inaan idhaahdo waa in laga fekeraa laba maamul oo walaala ah oo isbarbaryaal oo waxna kaala leh waxna wada leh, caqligu inuu shaqeeya wanaagsan. Intaasaan ku soo googabanaya khiyaarey, waa khudbad sanadeedkii ilaa waddanka Soomaaliya hadda hadal baa lagu duminayaa oo lagu dhisayaa. Aniga intan baan kusoo gabagabaynayaa sanadka, intaa kadibna waan ducaynayaa, waxaan odhanayaa Ilaahay subxaana wa taala ha weydiisanayaa dalkeenna iyo dadkeenna Soomaaliyeedba Ilaahay inuu cadowgooda jabiyo, ka gudaha ku jira iyo ka dabadaba. Ilaahay inta qabyaalada iyo qoqobka iyo cunfiga iyo cuqudada inagu dhex wado inuu soo hadeeyo, haddaanu hadaayada damcinna Ilaahay inuu inaga qabto subxaanahu wa tacaala. Si khaas waxaan ugu ducaynaa heer SSC, waxaan odhanayaa inta iiman kala oo sida wax nolosha u raadinaysa, Ilaahay xaqa ha tuso, Ilaahay sharafta ha tuso, Ilaahay karaamada ha tuso, Ilaahay subxaana wa tacaala wax ku filan ha siiyo. Aamiin, aamiin, aamiin. Hada ma aqul wa sallallahuma wa sallama ala nabiyina Muxamed. Asalaamu calaykum. Waxaynoo ballana haddaynu noolaano 2024. Hada wa salaam.